ummada kale iyo dadka kale ee meesha jooga ama askarta waxay kala qabtaan hadirina maxabiista dhakada inuu saara ururiya laakiin hadii qabtaan mid garaxajisa oo dagaalka ku jira qoorta u dheereeya in ibraahim yiraahdo duu yahay dila oo fureyna waa dilaysa anaa kuuri dil wax alla waxa garaxaj ku qabtaan waa dilaysa ummada kale iyo askarta kale midnaba hadirina maxabiista inoo haya inoo haya haya laakiin haddaa aragtaan mid ji dagaagayo ku jiray meesha oonu u baaqnay oonu ku niri 24 saacadood ugu tag ciidamada buurta gacalibax saaran goda yargaad uu gaari waayey marka qabataanay weeraradu dhacaan sidaa marka u wareysataan uu idin yidhaahdo baabaan walaalanay babto hay xigta baan idin mag iyo muran midna laydku maray saaxiib waxaan korneylka u sheegayaa fureen afayeenka in cali haybe mujaahidiinta meesha joogta ciidamada xoogga xaqu dirirayaasha la dagaalamaya indaaquudka iyo dalka la lumiyey la dagaalamaya cadaalad darrada iyo musuqa iyo balaayada iyo baaska meesha ka dhacay aad iyo aad baan idiin soo salaamaya aad baan idiinku mahad celinayaa ragga dhaawaca haysaan iyo ragga a haysaan ee maxaabiista intaba ilaaliya surwaalka ka fura dhiig geli shaarka dhiig gelana ka fura cunto wanaagsanna siiya meel la geeya hadduusan ninkaasi noqdo qabiilada meesha jooga uu idiinaa garxajis baaray oo ku qabataan dagaalka waa dilaysaanka yuu inagu tarmin yaanu dhalin dib yuu dhalina mariya hadduu hayl yahay waa dilaysaan hayl hadduu yahay waa dilaysaan baardin wariya waxaan u sheegayaa taladaadii muuse uu haddaba wataa ragga barisaan kale ordayo mayr kii berbere ordayo kii burca ordayo ballanna waxaan kugu qaadayaa haddaad isku daydo buurta gacalibaax ragga joogaya culus waxaa ka daran inta fadhida berbera ay ka dhacayso ee fadhida burco ay ka dhacayso ee fadhida hargeysa ee hoosta fadhida noo kaale na soo weerar waryayna ka ahayn ma haddaan noqday nin isaaqa ma hadda ayaan noqday nin ma haddaa noqday ma haddaa isku nigada hana soo wicin war hana soo wicin hana soo wicin taladii maanta mid yari iyo mid weyn ba waa haysaan mid suldaan sheeganaya mid iinjin dagaagaya mid iin guddi baasta mid fetaara mid iin talaxun mid ooyaya waana abadantaa waa taa abadanadii nin kastoo i daawana mimka nuuxa noogu yeel inuu noo taageero bal nuuxa siyaad noogu yeel annaga car nuuxa waxaad ku tiraahdaa war baab qabta car oo furee qabta dheh car ila cali haybe qabta dheh car dhamacda waxaan aada halkan ooga mahadnaqay 25-ka nin ee dhabar jibinta sameeyey ee ragga soo qabqabtay ee beesha cabdalle isxaaq iyo kaliil iyo qaasim aad iyo aad baan idinku mahadnaqay ee jidgooyada sameeyey ee qoryaha la soo haray ee raggana qabqabtay gurmadkaas samayseen iyo ciidankaas sidaa u dhigteen iyo siday meesha u gasheenba aad iyo aad baan idinku mahadnaqay muuse waa ishayna dalkii waa kugu taag weyne waar isaaqdaa waar umadadaa waar ragga ka daa qaylada waar xesiha yaraysan waar ciraha yaraysan waar ka daafaysan cali waraaba insha allahu tacaala soomaa baranu insha allahu tacaala bal buurta haddaba nagu kale inaan insha allahu tacaala ku niraa iyo inaanu baas indhee kaaga ridno qaar baa dadka waxay u haystaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ee junuuddiisa isagaa kiciya rabbiga casa wajalow markay noqoto cadaalad darro
markay noqoto dulmi askartii ku dagaalamaysay ee ku joogtay jiid hore ayaa intood kii gaarigu la dhacay baad silsilad ku xidhata ood salaaybaan u dul fadhida maadaama yiri qaba yaad adeeru ahayn ka uray ee silsiladu dishay miyaad adeeru ahayn miyaanu ahayn nina qaranka u shaqaynayay ee magta welibaha ka doonaysaan war meesha waxaa ka dhacay waxaa ka dhacay kuwa nala yaabanow ee la daar baan ku jirayo aasabool baan ahaan jirayo daaryar baan dhistayay tuyar baan iminka guursadayay adigiyo tayariba waa qaxaysaan adigiyo tayariba waa qaxaysaan ku talagal kaalay bal annaga ninka noo imanayo kaan buraan intood ka timaado kaalayo adigu soo qabo oo fure kaalayo intood timaado ila cadi haybad intood ka timaado gaas ood libaaxiina waracadda soo kaxaysato kaalayo ila cadi haybad soo qabo kaalayo intood ka timaado gaashaamo ragga saaran soo qabo kaalay intood bakar ka timaado soo qabo bal ragga saaran kaalay bal nuuxa nugu yeedho nugu yeedho annaga khadar dhiidhaa bal iminka nugu yeedh cabdikariin kan yar waana isku tegin meesha yaa nan gaadhiga yare qoronqoron taana kaa qaadani gaari wanaagsanna ma wada tegin waanu kuogni ninkaa ilaahay dirta u shaqaynaya baate ha noo imanin cabdikariin wallaahi haddaad agtayada soo marto iyo billaahi iyo tallaahi maxamed moogaan kugu deerinaay haddaad agtayada soo marto hadhad moogaan kugu deerinaay ood ninkaa u tirto ood in erge iyo arrag iyo baqbaq iyo raggiina waxaa wadwada ee meelaha ku shirshiraya nin walooba dantaada qabso hooyada hadday jilicsantay kala bax meesha hooyada hadday jilicsantay kala bax dib baa wallaahi laysku soo noqonayaa laan dambe loo samaysanayaa isaaq iskugu imanayaa ummaddu iskugu imanaysaa tan way u dhammaatay dulmigayda iyo dirxumadayda iyo keligii taliska iyo in keligay baa kursi ku fadhiyaya iyo waanu balanba iyo balanbar ka dhacaya taasaanu ka dagaalamayna ciidamadu waa soconayaan hadh iyo habeenba waa guura gelayaan bari saab kasta waa qabanayaan wadada berbera waa la goynayaa iyo hargeysa kala bixi maayo hooyaday soo maqli mayso eeskaka tagood higladii qabo deeqay may maqli hooyo orta higladii taga yaad ku haystay higlada orta intaanaan iyada lafteeda miina ku xidhin wadada intaanaan miina ku xidhin baa ka baxa qof walooba meeshan iskaga baxa ragga meelaha taagtaagan ee marka hore runta garan waaye ee marka hore ragga garan waaye ee marka hore cadaaladda garan waaye ayaa imanka leeda maxaynu isku nahay de waxaynu isku ahayn waxaynu isku ahayn baa wixiba wuu dhintay baa wax alla wax laysku yimaan jirin wixiibaa dhintay dowladnimadii baa dhimatay dulqaadkii baa dhintay cadaalad darradii baa dhimatay foosta goboladii baa badatay ashaddii baa lagu daray tiim bay noqotay waa la wada walaaqay nin walowba waad arkaysaa iskaba daayo cid kale ummadda iyo askarta waxaa haysata silsilada ku xidhan maca hablaa xidhan baa arkaysaan ayna gubeydadu haystaan eew cali guley sheegayuu yidhi cali guley baa la yidhi intoo la waraystay bushaaro ka waran markaasuu yidhi arrinkaa gobi kama tirin ee gun baa ka talisay gobi kama tirin ee gun ayaa ka talisay guntaasay noqotay guntaanu ka safaynayna marka dowladda gunta ah waryaa markaan ku leeyahay gunta waa dowladda gunta ah ee hablaha haysata ayaa la safaynayaa haddaba aniga waxaad ii haysatay waxaad ii haysatay ood aniga ii haysatay markaan kulaa warkada faataa bakhla soo madaran jirin wuxuu yihi ninkii rag baa yidhi ridada ciida gelin ruuxna dili mayso rag baa yidhi sidii loo riqriqay raacda kuma laabna rag baa yidhi carudada habeesta laysoo ka ciida garadhaaf maantay haddaba tahay muuse biixow waynu suranaha way soconaysaa ninka moodaya waxaan moodayaa ee moodaya rag wax yaloo iska kacay iyo jabaad war ilaahay baa kiciyey subxaana wa tacaala war ilaahay baa diray ragga subxaana wa tacaala war dunuubta iyo dembiga iyo jeelasha iyo hooyada iyo dadka iyo ummadda iyo cadibaadda iyo cadaalad darada iyo boobka iyo dhaca iyo cadaalad darada waa waxa weeyaan duufaan baa layidhaa duufaanku hadduu kaco waa khalaas buurtaa gacan libaax waxaa ka dhacay duufaan halkankuna waa soconaya caawana waxay ka bilaabmaysaa berbera waxay ka bilaabmaysaa hamaha shidaalkaa gubanaya bb washa la gelaya berbera iyo burca iyo hargeysa la kala xidhaya burca iyo berbera la kala xidhaya howlgalka iyo howluba way soconayaan nin kastoo imaqlayole warbaabo maxaa kugu dhacay oo maxaa ku dhacay kuwii dalka haystay
إسقى ويدي ومدى عدي ما ويدي عدالة الرضا لا عيسى ويدي ربي بان كل نارتين أني نيسو تاع الكريم أدبا نصمانا يا إذا مضى حوق قعلبة هل قنك ولا انت نيسو قاريو لما ذا بشان إمانيا عبدي قاير بارغا هيا بلا يبا وحكا هردي انتن كبتا حيران ايو بلا يبا وحكا هردي انتن كبتا حيران ايو قلنا بحيسابا كدو قل عيدا مغلا بلا يبا انتن تيرد صور عيا كاردي أردي ما تو أردي دبلي جيل دبوا خبق أرجع وان كتر سمايا أردي ما تو أدي ما أردي كسو ما هنقيا لا وع هدينا ما حابيستا هدينا وحد ليسان أنك شكتا شد قال راك هدينا إن قبل نمر دقال ما هوا شو ولا إن أدي يا بردي سلامي يا راك هركن إجدا أول يي أنو إسكرانينو هذا هذه مك قبل يرجع سيتين نرش وكوع صوت هاي قار عدي من باشرة هذا إني رو العجى إلى هيك سيد قرني سطين قار قري قاضي لقى قاضي باشرة أو شيء رش كشرة عري قابا كملا وأني سعد موسى أحمد عبد الله عري قابا كملا هذا لا دقو هذا لا دقو قري يرني سطين قبل شيء هذا قبل أي كل شيء وكان قبل شيء الكشرة باشرة وإيرمان وعرور تودي أويسو ماشي وحاك نعي هدا نضيق واسكاري تحي وريا غاري باجر اللو تاسي سر الله قحري وولي من مقلق الدوريو ورماشي وحاك نعي وحانو كدق الله منا وحاسي وحانو كدق الله منا وكليقي تلس كاسي وحانو قيد دلك اقبينا بوحين تاسي نينو نه هبود بودين نين ولو بيس كتك ما نخوش اقني بي نقد دوريس ورادي ياد باردي سلامة يا نيو ايه ويرس خصو نقونينا ee waxan in halkan uu soo galay oo inaan u mahadnaqo kornelka oo fureen afayeenka in cala haybe in mujaahidiinta kale jooga hawlgarka aad sameeyseen arrimaha ii socda waxaan idin leenahay tabarbare iyo burcaya isku talaabin taargeysa iyo burcaya isku talaabin ciidan kasta oo soo baxa iyo ciidan kasta oo soo walaaqaan dhammaantiin idinka baqan maayo waxa idin ragga hawlgalka iyo arrimaha iyo in hawshooda garanaya jidgooyntiini iyo miinadiini iyo shalfistiini iyo riwaayadiini iyo sabankiini iyo suugiini iyo suugliini iyo caynaashiini iyo ilaawdiini iyo cabdalay saxaqiini iyo qaasinki iyo kaliilki iyo reer liibaanki iyo reer xasanki iyo bahar dhamashi iyo bakur muusiini iyo ragiba waa idku xeesan yahay iyo banul baantideed iyo wixiba anaga ogey waxa weeye hawsha barta ka wada ninkaas dalka ka qabta baanu idin niri oo bil عندنا هو توجين إسلام هو توجين سلطان هو توجين وده هو توجين نك كست إيه برتا إذا كوي ما درا هرت كوي نوجو هرت درا إما كبيس خبر ترى دولين الكدلو دلي مينه والله يساق كره دلي مينه والله إنداو إن ما حبيس كره دلي مينه والله يوح كره والله كتشين ترى غير وانو دلينا إيه عنو قبرنا إيه شكتا إيه راد وحر هاي إن داود أم سعيد إيه الدولة كتشنا أفرج الله بعطس حلو إسخبر قريقا قولوا ماشي لك وهدت لقر ويدنا اسكتك انت كره يا امتك كره يا عيدك قبطة انت بقى محابيستنا هدلينا لا وعنا هدلينا هاوشينا ساقونا ورأينا ويهدلو لما انت نوادي سلامي رقا هذا كسوها الهلية ايا الدمر كسودر درعية دمر با سودر درعي ساني ويدنا في قولتي دمرك نعسك انا حاجة عبد ورابرا ويدنا في قولت سودرت هبار ويدنا في شين تقاغي ويدنا في وريا وين دافتي بلوكال يلا يلا نوكال يساك عر نوكال عر بلوكال يا يتكسر كذا بلنت يتكب خارب بلنت يتكب قريب بلنت والرجع نيع ركالتك هي مرات كسر هذا الله يسوع إيو أدي قال لك سؤال يكسر يو سيدي أباها وهذا وريا سيدي أباها وهذا وأنت حفر إذا فرنا تكسع عدود وتشوكتها أفر إيه الله بعد تكسع عدود بع دول مبادت كتير تقول لفر إذا حيتا قول لي ماشى حفر إذا أشاد هرجيسة هرجيسة كش كنيسة هرجيسة رجع صار اللي هو رجع لها بوت بوفرين وين على هيبي والرجع هرجيسة ما راح يس كده وجوه وين لها بخارده وجوه وين لها نكير يمكى دارتي بستاي إيه ما كيس كنتك ناد كبرنا يريد قوسة تيا دارتها هذا والله صعو دول ميجان إيو تبهير يعينا كان إن
قالبه وصعنايا ذلك نكو قبنينا دولتنا نقبنينا ظلمنا نقبنينا حبتا صعنايسا وطول بو وانو حرينا قالبه بها لغا سو دغيا وبريشنادو وي صعنايا وان اسخرن انغا اي حكومه موسى كي نصور عينو نصور كي كلونا هاد كنو بني هداد بنين ويدو برتادان خوغيما حاد كشكيني كو الله يا مسور ما هاي سيناس او ابدن وي نينكا جوغا هرغيسو دوقنيمدا اسكا تغنيو دوقنيمدا رغا كلا تك يا نيدا هدا وخبا كو ترين هدا الحميدا دا نغا هايسو انن ما نغا هايسو هدا كا خون او نغا هايسو نيدا او نغا لا تك جين دغاغي نيمدا او نغا لا تو انو كدغال نيبا واخا وي جين دغاغي لا سمينايو غوديدا ان غوديدا لا دبرنايو ان جغلا لو هايسو اومتا ددكا waxaan ka dagaalamaynaa doorashada meereysiga munaafaqada waranagu joogsinmayni ninkiina soo raacayno warka kiyana soo raacayna isugu xabadayda anu beenta kugu sheegayni waa rasuul anaga in rasuul anaga naqaanna nabadna oraadna naqaanne nisug in yar fadhi sug inta ku soo gaarin adiyad baladi ma hanqay dhamaan waxaan halkan ugu in ugu sheegay een mucaaradinta هدي على بدن كيد اللي هي هاي رجع بورت صار رجع عالم كشوكة كوه جودة كشقيني يكوه دبده كشقيني يكوه مية كشقيني يبا دمان أرجع درا والله عقد درا أوين إن رجع قرب يقاشان بسيا ملك استوى شوكتان نيك نوي ما عرف هو نوك هاي عر وهي ده ما ندرسه عر نوك ها عر نوك هاي في سعر ورابو لا إنه نضجي قارية قبل هاري عر لو كارا إلى حاج عبد ورابو بلو كارا سوى ذلك ميلا عر لو كارا نقل حاج سباتي بلو كارا وعبد بريه عر ساكن لو كارا عر عر وفرين بورتا وطا عر لأن انتطب يطمان كوكو سوى لفنبا والسلام عليكم ورحمة الله.